magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaa xalay xaflad sagootin ah loogu sameeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo toddobaadkan ku sugnaa Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ra'iisul wasaaraha Khayre, madaxweyne ku xigeenada maamulka Jubbaland, wasiirada heer federaal, kuwa maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa Kismaayo uu ahaa mid miro dhal ah, isla markaana uu ballan qaadayo inay wada shaqayn doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland wax walbana la dhammayn doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida idinku aad ugu baraarugsan tihiin in daawada keliya ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in daawada keliya ee xalka lagu gaari karo ay tahay inaan kulligoon oogno Soomaalinimada. Taas ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaana rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga shaqeeyo muqadas inay tahay inay qalbigeenna ku taalo. Waxaan rabaa mar labaad inaan idin mahad celiyo, idinkuna dhiirigeliyo halkan safarkii aan ku nimid inuu ahaa safar miro dhal ah, dardaarankii gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, salaadiinta Soomaaliyeed iyo madaxda reer Jubbaland inaan sii qaadi doono. Madaxweynaha isagoo idinka idinka wakiila iyo annaguna inaan sii wada shaqayn doono sida uu sheegana mar dhow isaga iyo madaxweynaheena inay sarki doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, isla markaana dhowaan uu tagi doono magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu la kulmi doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan jiray madmadow inta badan la sheegay, hadda waxbarasha laga hadlayay, amnibaa laga hadlayaa, wax badan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay tirsanayaan. Waxaan u malaynayaa iscaaf isguud baa wuxuu ka dhacay garowd oo madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu hal iscaafiyo oo aan tashano oo gacan geli jira kor looma mayno hoos aan u mayno waa eray saxaba yahay. Tii bay qayb ka tahay gacmiga hoos loo mayno ay ka mid ahayd safarka ra'iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa. Waliba waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbadno in wasaaraddan waxbaa nagala jira, taana waxbaa nagala jira ay yimaadeen si fiican la wada hadalkay ugu dhacay. Aad baan u faraxsanahay. Laakiin in la abuuro kalsoonida iyo waxa dadka kala mudan yihiin waa shay muhiima. Waxaan rajaynayaa iyagana aan isla garanay, waayo dadku wax badan bay waxay isweydiinayaan tan madaxweynuhu muxuu idiin sheegi doonaa, wixii aan libaanka ka tabanayna ma dhammaatay. Hadda sultaanku wuxuu yihi walba waxaas hal libaax xaggiisa ma gadato. Libaanka de aar sidaa ka dambeeya waxay noqonaysaa in madaxweynaha meeshiisa loogu tago isaga awadada ka dhabtaan isla gaadho wixii heshiisan aan soo qaadanaa dilaayna. Laakiin mabdiiyan waftiga yimid ee ra'iisul wasaaraha waan isla qaadanay qodob kasta oo cabasho ay ka jirtay ama waxa la iska weydiinay mid walba sidiisaan isula maalignay waanan ku heshiinay. Waxaase isla qaadanay inaan safar dhow madaxweynaha inuu yimaado iyo in loo tago inay ka fiican tahay in isaga loo tago marka hore. Haday noqoto marka inaan anigu u tago oo madaxweynaha mar haddii waxoogaa ay soo baxbaxday xalkii la sameeyo. La kulanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu la kulmayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u muuqanayso in ay soo dhammaatay khilaafkii dheeraa ee u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe. Maanta gelinkii hore ayay ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisii dib ugu laabteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana sii sagootiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ku-xigeenadiisa iyo golaha wasiirada. Cabdullaahi Xuseen Kilaas, Telefishinka Caalamiga Arial, Kis.
Ismaayo.